tartankan oo ahaa midkii 12aad ee ka dhaca qaar ka mid ah wadamada Yurub ayaa markii labaad waxaa suurtagashay in lagu qabto dalka Finland caasimadiisa Helsinki waxaana ka soo qayb galay ilaa 8 kooxood oo ka kala yimid wadamada Ingiriiska Sweden Norway Denmark iyo dalkan marti galiya ee Finland tartanka ciyaaraha kubada cagta ayaa waxaa soo qaban qaabiyay ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Kanava ee ka dhisan dalkan Finland waxaana furitaankii tartanka ka soo qayb galay mas'uuliyiin fara badan oo ay ka mid yihiin madaxa isboortiga magaalada Helsinki kaaliyaha danjiraha dalka Ingiriiska mas'uuliyiin ka socota xiriirka Olombikada Soomaaliyeed fanaaniin iyo dadweyne aad u fara badan oo iyagu ku dhaqan dalkan Finland furitaankii ciyaarahan ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay gudoomiyaha ururka Kanava Cabdiqaadir Axmed Nuur waxaana ereydiisii ka mid ahaa soomaalida degan wadanka finland jeclaan lahaa inaan ku soo dhaweeyo dhammaan dhalinyarada faraha badan leh ee ka soo qayb gashay dhacdada gacmo furan iyo qalbi furan waxaana rajaynaynaa insha allahu inta aan wada joogno 10 casho inaan wax badan kala faa'iidaysano waa fursad aad u qaaliya dhalinyaro intaan la-eg markay isu timaado iyo mas-uuliyiintii la socotay in kubad la wada ciyaaro keliya maaha laakiin wax badan oo kale la kala faa'iidayso fikradaha la qaabsado khibradaha iyo aqoonta la wadaago ayaan rajaynaynaa insha allahu tacaala waxaan imro dardaarmaynaa oo aan ka codsanaynaa marka koowaad inaad gacan nagu siisaan hawshaan culayska badan leh noo taalla sidoo kale waxaa furitaanka xafladan isaguna ka hadlay gudoomiyaha Eurosoo Maxamed Diini Hiloole bismi illahi raxmaan raxiim ugu horreyn waxaan ku mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada ciyaaraha sanadkii 2010aad mar labaadna nasiib u yeeshay Kanaba xaqiiqdii jasaakum allah khayr marka xiga waxaan sidoo kale qalinta sharafta leh quruxda badan ee halkan ka soo jeeda laantoodna ay wax suurogaleen soo dhawaada leena Helsinki mar labaad inaad nagala soo qayb gashaan ciyaaraha sidoo kale kama marna mas-uuliyiintii kooxaha aan hogaminay marti sharafta maamulada xiriirka olombikada darajo walba iyadoona ay joogaan ciyaartoydeenna hore dhammaan rag iyo dumar intay isugu timid kusoo dhawaada leena ciyaarihii sanadka 2010aad 2010 maaragtay inaad nala qaybsataan farxaddaad maaragtay Helsinki midda kalena waxaan rabay inaan taariikhda Eurosoo dib uguma noqon karo 12 sano xeerar kala duwan ay soo martay laakiin muhiimadda iyo hadafka aan xambaarsanaa waxay tahay meeshii aan ka soo jeednay maaragtay in aan muujino bulshada aan la noolnahay annagoo Soomaaliya Soomaali Swedish Soomaali British Soomaali Finnish nooc walba iyadoo ay isugu jiraan haddana inaan maaragtay aan ka fakarna aayihii dhulkii dadkan ka nimid inaan un batalayno maaragtay dad ku taagan sumcadoodii wadaninimo iyagoo wadanka ay joogaanna wax ka qabsanaya haddana kay ka yimaadeen waxaana maanta nasiib u leenahay inay nala joogaan xiriiradii isboortiga ugu sarreeyay qaabkii aan isugu xiri lahayn kuwa gudaha iyo dibadda jooga marka dhammaan waxaan jeclaan lahaa kulanka kulamadeena dambe inaan uga faa'iidaysano waqtigu waa cariiri waxaan dhihi lahaa mar labaad kusoo dhawaada sidoo kale waxaan u mahadcelinayaa saxaafadda sida xilka la isugu xil saartay dheeraadka sanadkan maaragtay maarta ammaan iyo ballaaran aan u jeedi doono maaragtay waxaa tartankan isaguna ka hadlay kaaliyaha danjiraha dalka Ingiriiska waxaana uu sheegay inay aad ugu faraxsan yihiin in Soomaali ka kala socoto qaar ka mid a wadamada Yurub ay kulmaan sanad weliba And I'm particularly pleased, of course, to see two teams here from the UK, Norwegian and Bristol. You guys, and I sincerely hope you do a lot better than England did in the World Cup, just to quickly say why the British Embassy is associated with this event. We've been building up our relations with Canada over the last few months, and indeed with the Finnish authorities. We're very keen to reach out to the Somali community here in Finland and also to try to bring the Somali community together with the community from the UK. So this event is a fantastic opportunity. ciyaarahan ka furmay dalka Finland ayaa waxa ay socon doonaan ilaa iyo 13-ka bishan aynu ku guda jirno ee July waxaana ugu horeynba maanta ku tartamay 2 kooxood oo iyagu ka kala socday wadanka Finland oo iyadu ku tartamaysay magaca Kanava iyo koox ka socotay wadanka Sweden waxaana ay soo bandhigeen ciyaar aad iyo aad u qurux badan waxaana ay ku idlaatay gabagabadii 2-0 oo ay kooxda Kanava ee wadanka Finland ay guusha iyadu ku raacday
ماهن مركي غوري سعيرانو عانو كلاها يتدعان دلقي فينا بوكفيلان وانا مركي لباتو عيرانو عانا يسوين مدن سومالي احتميد وقارتي بده ودمده مضيفة علي شدور تي في غا يونيفرسال هلسين كفيلان